hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyay Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha Soomaaliya munaasabad ay wasaaradda maaliyadda ku soo bandhigaysay waxyaabaha u qabsomay waxa uuna sheegay Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in oo wali jiro musuqmaasuq dawladda dhexdeeda ah Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu sheegay in dawladaha adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka ee Soomaaliya ku xujeesay in shuruudo ay isla galeen ay ka soo baxaan taa oo ay qayb ka ahayd in diimaha Soomaaliya laga cafin doono maanta waxaan rabaa inaan idin cadeeyo ma joogno meeshii la rabay markii la yiraahdo amaanada weli waxaan aaminsanahay musuqmaasuq baahan inuu dalkan ka jiro weli waxaan aaminsanahay xoolihii loogu talagalay qasnada dawladda inay soo gasho isbitaalada iskuulada lagu dhiso inay ku baxaan meel cadla weli waxaan aaminsanahay inaanan runta ka sheegin inaan musuqmaasuq la dagaalno sababtoo ah haddii ganacsatada iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo qaybaha kala duwan oo bulshada cid walba aanay qayb ka qaadan in musuqmaasuq lala dagaalamo wasaaradda keligeed lama dagaalamayso musuqmaasuq haddii wasaaradda maaliyadda iyo turubataariyaduna aanay dad soo xirxirin u soo qaban musuqmaasuq lagu soo qabtana waxay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed been waayo musuqmaasuq la dagaalami maayo dhanka kale Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haddii shacabka Soomaaliyeed ay isku tashtaan dhaqaalaha dawladdana oo kor u kici doono Cabdirashiid Sneer telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho